magaalada Garoowena waxaa lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan xallinta khilaafaadka dhulka la isku qabsado, iyadoo deegaanada Puntland ay beryahan dambe ku soo badanayeen khilaafaadka la xiriira lahaanshaha iyo isku qabsiga dhulka. Warbixinta waxaa Garoowe ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo uu soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ah ee Kaalo waxaa ka qaybgalaya nabadoono, haween, dhallinyaro iyo xubno ka kala socda dowladda hoose ee degmada Garoowe iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, waxaana diiradda lagu saari doonaa muddada uu socdo xallinta khilaafaadka ka dhasha dhulka la isku qabsado oo aad ugu badan deegaanada Puntland iyo sidii xal waara loogu heli lahaa lahaanshaha dhulka magaalooyinka ku yaala. Maxamuud Cali Siciid Guumbe oo ka tirsan hay-adda Diakoniya ayaa madasha ka sheegay in dhibaato xoogan laga dhaxlo khilaafka dhulka la isku haysto. sharciga qof kale muxuu leeyahay, sharcigu muxuu yahay, see loo yeeshaa colaad uu keena waxa weyaan waa colaad ciidaa ka farbadan. Waxyaabaha aynu ku weyno dhulka iyaduna waxa weyaan aad u badan yihiin. Waxaynu ku weynaa waxa weyaan waxaynu u baahanaynaa meel aynu caruurteena iskuulkii aynu meeshan wax ku bari lahayn aynu dhisano waa weynaayo qof baa yeeshaa. Waxaynu u baahanaa cisbitaal, waxaa la yidhahdaa qof baa leh. Waxaan u baahanaa station, waxaan u baahanaa waxyaalihii dadka ummadda ka dhexeeyay oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa dad baa iska leh ashkhaas dowladdii waxba ma laha. Nuur Shire Cismaan oo ka tirsan ururka Kaalo oo aqoon iswadaarsigan soo qabanqaabiyey ayaa sharaxaya sida ugu habboon ee dhulka looga faa'iidaysan karo lahaanshihiisa iyo sida hadda loo isticmaalo. Dhulka maxaa lagu falaa? Okay, dhulka waa la degaa, waa la daaqsi baa loo isticmaalaa, beeraa loo isticmaalaa, la beertaa kalluumaysi baa loo isticmaalaa, khayraad dabiiciya uu ka soo baxaa loo isticmaalaa. Waxyaabaha la kala leeyahay waa waxaa weeye la kala leeyahay oo loo kala sheeganayo. Inteena halkaa fadhida waxaa laga yaabaa qof inuusan boos ku lahayn magaalada Garoowe, nina uu sheeganayo buurta haddii la tago buurtan buurteedi weeye, haddii la yidhaahdo buurta tan muraad baa laga leeyahayo waxba dowladdu ka qabsanaysa ummadda darteed baa dad dan loogu sameynayaa. Wuxuu yeeranayaa buurtaydi baa loogu haystaa, yaa buurti siiyey isaga? Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabduqaadir Sheikh Maxamuud oo ugu dambeyn madasha hadalka jeediyey ayaa ku taliyey in dhulka daraasaad lagu sameeyo si looga faa'iidaysto waxyaabaha uu ku habboon yahay. Midda ugu muhiimsan oo aan hoosta ka xariiqaya inu u baahannahay waxa weeye inaynu daraasad sameyno oo dhulkeenna u sameyno meel waliba waxa ay ku habboon tahay iyo waxa ay tahay, marka ayaynu problemka maanta jira xal ka gaari karaa oo xal furma. Marka aynu wax sameynayno waa inaynu xal furma gaaraa. Maanta waa la socotaanin dhulka laga hadlaayo oo la isku haysto oo conflictigan keenay, qiimaha laga bixinaayo dhulka maanta waa weyn oo adduunka ugu qaalisan ma joogo, wuxuu ku salaysan yahay lama yaqaan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garoowe.